tokochar waxaan lagu qabtay maasood ballaaran oo lagu sabootinayo laguna dhiirigelinayo ardayda sanad ee sanadkana ka baxay dugsiga sare ee kaamilaysa magaalo ganacsiyeedka degmada tokochare. Waxaan ay ardaydaasi sanadka ka mid ahaayeen ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ee somaliland. waxaana xafladan dhiirigelinta loo qabtay ardayda ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada tokochare cabdiraxmaan, xogeyaha fulinta dowladda hoose, gudoomiyaha waxbarashada degmada, mas-uuliyiin waxgarad. waxaana intii munaasabadaasi ay soo jaamacadda timaade ardaydani sanadka ka baxday dugsiga sare u ballan qaaday inay siinayso laba arday scholarship halka dowladda hoose magaalada wajaale ay qaadatay hal arday oo kale. waxaanu halkaasi ka hadlay maanta wajaale oo banki kuwaan ay ardaydu gelin darajada noocan ah kuntaasi imay dhicin sidoo magaalada wajaale oo gabiyaha afartan qof ay keenaan bilmares iyo bil normal oo banki kuwaan ardayda wajaale ay keenaan ee darajad ugu sarreysay ay ka gaaraan gobolka gemine inaanu degmada tokochare iyo ubaxa soo koraya iyo madaxda dahinto ee idinku jirta inaanu u dhisnay dhismaha qurda badan laynu maanta hoosan gurigaagii adigoo jooga inaan ardayadii ugu sahaysay degmada dugsiga sare ay jaamacaddu siisay scholarship afar sano iyo shan sano iyo lix sano inta ay dhiganaysaba inay jaamacaddu bilaashu tahay fara badan inay u bilaabatay jid kale cusub inuu u bilaabmay in badan baa layidhi wajaalaha waxba laguma barto war magacaas hortaha inaga hadho iskuullo badan maanta inagaa wanka u haysana iskuullo badan maanta inagaa wanka u haysana ayaa runtanasi inaynu iskuullo fara badan maanta inagu horta ka xariibsannahay kana magacsadayno aba maanta aadan waxaa ka dhalinayaa waalidiinta waalidiinta wajaale waxaan leahay waalidiinma joogto ardayba jotaaiwaadma joogto xafadaa in yaaka soo qaybiyo wax waalida xagee bare waalidii waanu mahadnaqanaa ha guulaysaano halkaa kasii wadaan halkaa dibiyaanay uga dhicin insha allahu tacaala marka hore ilaahay baa mahadle waxaan dhammaan oran lahaa ardayda horemar wajaale waxa la ihahaa umad badana waxba laguna barin imaan baa ka bedeli karnaa amba ka soo saari karnaa deegaankii waxbarashada sidoo loo aaminsan yahay inuu nahay deegaankii ganacsiga gabagabuna xashaada sharaf lagu maamusay gudoomiyaha degmada tokochare gudoomiyaha waxbarashada degmada iyo sidoo kale maamulaha dugsiga waayo la xajiyay telefishinka qaranka.